barnaamijka bandhigga mahadistiila oo idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijkan oo aan caawa idinku soo gudbin doono xaaladda wariyasha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Afrika. Ayaa idinkaga imaanaya website-ka fmedia.com. Barnaamijkan lagu martay barnaamijka bandhigga mahadistiila Abdullahi Maxamed Cumar Galwaan oo fadhiya gacanteeda bidix. Waxaa sidoo kale inoogu marti ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir oo fadhiya gacanteeda bidix. Xaaladda shaqo ee wariyayaasha guud ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan horta waa mid liidata. Xaal sabab weyn ay yaalay. Sababtaasi waa gudbigii qarankii Soomaaliyeed oo ay xafada Soomaaliya waxay si toosa u xanaaqday wixii ka dambeeyey 1990-kii sanadkii 1999-kii oo aan ka mid ahayn wariyaashii ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Waxaan xusi karaa muddo 12 sano kadib in maalintii ugu horreysa oo saxaafaddan soo galaya laygu yiri saxaafaddu ma laha jeeb qoyan, waxay leedahay magac qoyan.